waxaan joognaa deegaanka Rabanti oo aan rabno maanta inaannu shacabka ee reer Rabanti aad ku wareejino war u dhistay dawladda Puntland iyo xarun mujtamac u leeyahay shacabku leeyahay ina gurigii community-ga ku shiri lahaayeen sidoo kale waxaanu deegaanka Rabanti ka dayactay dawladdu dhul gaaray 1200 meter square oo baliga Rabanti oo lagu talagalay in daaqsinku uu ku hagaago sida la socotaan dawladda Puntland waxay ku mashquulsan tahay si ay u horumarin lahayd dadka reer Puntland guud ahaan waxa la rabaa in biyaha wax laga qabto waxa la rabaa in beeraha wax laga qabto waxa la rabaa in daaqa iyo xoolaha wax laga qabto barnaamijkan mashruucaan lagu fuliyo waxa la yiraahdaa Biyooli waxa wada fulinaya wasaarado badan oo hoggaaminaysa wasaaradda qorsheynta ee Puntland maanta waxaanu rabnaa inaanu ku wareejino mujtamacii reer Rabantiyaad oo guddoomiyihii dhinacyiga taagan yahay wartii aanu dhisnay oo ah war cabirkeedu yahay 60 mitir iyo 60 mitir oo dheer 60 mitir oo ballac ah hoosna waxay u tahay 3 mitir iyo 70 sentimitir waxay qaadaysaa biyo gaaraya 62,500 oo fuusto sida la sharaxay wartaasi waxay wax ka anfici doontaa xoolaha waxay wax ka anfici doontaa dadka caadiga ah oo reer guuraaga waxay wax ka anfici doontaa beeraleyda haddii aan la idmo waxaa la rabaa marka in ay wartaani noqoto war ay community-gu xanaaneystaan ka warqabaan safety-geeda iyo ammaankeedana iyagu ay gacanta ku hayaan oo hubiyaan in dadku ka faa'iideysto balse aysan wax ku noqon wartaan marka waxaanu rabnaa ka dowlad ahaan inay samar dama soo noqon arrintan oo kale oo aan dowladdu wax alla waxay qaban karto ay qabato oo mashruuc aanu noqon mashruuc ummadda ay ka faa'iideysto dib u keenin waa mahadsantii dhammaantiin.